kulantoaaan wanaagsan daawade halkan waa telefishinka dalsan kusoo dhawaada warbixinada igu waaweynaa ee aan idinkaga soor dunyadadaclaeda mantawarbxinaaa ku addigi doonwarinwaxaay tahay armenia oo laga adkaaday dagaalkii ka dhacay brnarabah muslimiinta guul usoo hyaay sidoo alewarbxinta ndiiinkabadan lixdan milyan oo dhalinyar ah ayaashaqsi kamid a lixdankaas milyan daraadooda iyo guurkooda ilaa hadda uusan u dhicin maxay tahay sababta arrimaha si ayn maanta ka faallan doonnaa kusoo dhawaada daawade warbixnadaasi uramestiran aannu ku horumarno dalka hindiya gaar ahaan marka loo eego in ka badan lixdan milyan oo dhalinyaro ah ayuu sheegay wasiirka cayaaraha dhalinyarada dalka hindiya in ilayahata ay yihiin kuwo guur aan diyaar u hayn islamarkaana diiday inay guursadaan sababta waxaauu ku sheegay actarka caanka reer indiya salmaan khan ilaahi hadda aan guursanan iyagu ay sheegeen iyagu arintaasi sabab uga dhiga maadaama actarka uu ilaah hadda uusan guursan iyaguna aysan guursan doonin wasiirka arrimaha dhallinyared ciyaaraha dalkaas indiya ayaa sheegeen arrintan inay tahay mid caqabad ku noqoneysa koobca dadka reer indiya waxaana wasiirka sidoo kale wushay lixdan kan milyan ee dhallinyaro ah ee isugu jira ragga iyo dumarka iyagu ay ka biyo diideen inay guursadaan ilaai ay ka arkaan aktarkan caanka ah lagu magacaabo salmaan kan oo sidaadka looga yaqaan dalka indiya islamarkaana ah rqof si aad ah bulshada dhexdeyda gaar ahaan dadka indiya io dunida kale isagu ah nin taageero fara taa wa badan ku haysta laakiin sababta ayaa wasiirku waxauu sheegay in ila hada salmaan kan uusan guursannkigantay in lixdankan milyan ay kasii badan doonaan tir ahaan marka loo eego dhallinyarada iyagu aan guurka doona ilaa ka arkaan in guursado salmaan qan sababtise wasiirka waxauu ku sheege inay tahay in arrintan loo aaneynayo guurla-aanta muddada lixdanka sanaa uu ku gaaray da-da saddon dada lixdan io shanta sanaa salmaan qan oo ilaahi hadda aan guursan waxaana sidoo kale ay sheegeen in iyagu ay guur ay ka maarmeen maadaama agtarkan caanka ah isagu quruxda iyo lacagtaisku darsaday ilaahi hadda uusan guursan wasiirka ayaa arrintan ku tilmaamay inay tahay mid aada looga xumaado waxaana in badan la weydiiyey su-aalo ku saabsan sababta uusalmaan qaan u guursan laayahay su-aashaasi ayaa dadkii inta badna dadkii indii uku dhaqaanaen jawaab u helin waxaana ay sheegin arrintan ay tahay mid isaga u taalla loo daayo arrimahiisa gaarka ah laakiin agtaro badan ayaa sheegan islamaan qaana gaaraan markal dadka dumarka a atarada iyoka dalka indiya gaaraan shirkada boolywoodka ay sheegeen in aktarkan uu yahay mid waqti badan ku lumia lahaasaawida haweenka agtarada islmarsguxiiga guurka la gaaroguurksabalagcaabado farabadan ku noqotay gabdho badan oo atara isagu lasoo hasaaway qaarkoodyihiin haatan kuga xasasa islamarkaan caruur leh salmaan kaan mar laweydiiyey sababta uu guursan laha waxa uu sheegay in yaraantiisii hadiiu guursan laha xilliganu ahaan laa qof awoha caruurtiisa a waxdhaleen laakiin salmaan qaan marka loo eego magacaan waxaula baxay kadib markii familkiisu ay soo galeen dalka indiya asalaan magac ahaan waxauu leeyahay magaca logu magacdaray islamarkaana uu ahaa cabdirashiid laakiin wau bedelay waxala baxay mn an saliim kan laakiin asal magaciisu ware waxyahay cabdirashiid saalim khan waxaana ku dhashay dalkaasi afghanistan aslaan uu kasoo jeedo laakiin actarkan oisagoo lixdan iyo shanta sane ah ee quruxda lacagta isku darsaday ayaa ilaa haatan loogeyn sababta dhabta ay keentay in ilaai hada uusan guursan lixdankan milyan ee uu sheegay in ay ka koobayein dhallinyarada raga ee dumarka dalka indiya u dhashay haatan guur ay kasoo horjeedaan sabab la xiriira guur la-aanta actarkan caanka salmaan kan ilaa hadda dowladda dalka indiya ayaa arintan ku wareysan salmaan qurdhiise ayaa waxa uu sheegay in fariimo badanoo hanjabaado ah ay uga yimaadeen bulshada dalkaasi ku dhaqan islamarkaana loogu hanjabay in la dili doono waxa uu samaystay ilaalo gaar oo ilaahi gaaraya toddobo qaarkood ay ku hubaysayn quryaha fudfudud alka kuwo kale in ay wataan bistoolado waxaana sidoo kale uu iibsaday gaaritayotaa nooca proofka oo xabadahaanu karin waxau aktarada kale kaga duweyn arintan maadaama agtarada inta badan ee shirkada bollywoodka y yahun kuwo caruur leh xaasas <muchos> leh islamarkaana caruurtooda i filimaanta qaayibay ka yihiin jiritaan kucdaa laakiin lama oga sababaha dhabta ee arrintan ma waxaa jira arrimo kale mise waxa uu salmaan kan hore u sheegayaa dhaba inaanu doonan qoyskiisi inuu ka dhex baxo la arki doonay arintan lixdanka milyan hadday sii kororto dhallinyarada u dhasha dalka indiya ee guurka ka soo horjeeda sabab la xiriira guurla-aanta aktarka caaanka ee salmaan khan inta aynu ku dhaafno dagaalkii nagorno karabakh ee ka dhacay dalkaasi azerbaijan ayaa ah guul u soo oytay muslimiinta maadaama gobolkaasi ay ku badnaayeen dad iyogu gaalo ah horeyna muddo soddon sanaha ay u qabsadeen qeebo kamid a dalka azerbajan oo nagorno karabakh qayb ka mid a guuldarada lasoo dirisay dagaalka muddooyinkan ka socday toddobaadkeena kasoo juunay gobolkaasi nagorno karabakh ayaa la sheegayn ciidanka dalka armenia inay isdhiibeen islamarkaana ka soo baxeen dhufaysiday <anto government> kaga jireen gobolkaasi waxayna dib uga dhaqaaqeen goobihi ay ku sugnaayeen waxaana la sheegayin intooda badan ay aka carareen hubka aad u fara badan ay ku isticmaalayeen gobolkaas taangiyada lidka diyaaradaha qoryo fudfudud kuwa gacmaha logu qaato ee laganaho loo yaqaan r b j ga iyo weliba sidoo kale gaadiid aada u fara badan rasaas aan la qiyaasi karin taas oo ah guul isoo itay muslimiinta ku dhaqan gobolka azerbajaan gaar ahaan gobolka lagu magacaabo nokorna karabaaqa madaxweynaha dalkaasi azerbajaan ilhan aliyef ah ayaa dhiggiisa dalka turkiga da ku soo dhoweeyey dalkaasi azerbaijaan si uu qayb uga noqdo guulahaisdabajooga ciidankiisu ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen kooxaha armaaniinta ee xooga ku heysaday qaybo ka mid a gobolkaasi nagorno karabakh dadka ayaa intooda loo soo bandhigay in iyagu ay qaadan karaan mabdi ahaan inay wadankay sii joogaan iyo inay dalkoodii dib ugu laabtaen armeniya boqolkiiba sagaashan ayaa la sheegay dadkaas inay ka, si ka ba huleeleen gobolka nokorno karabakh iyagoo qabtay dalkaasi armeniya si ay nolosheeda u badbaadiyaan dalkaasi garaan gobolka lagu magacaabo nokorno karabakh waxaa ku sugan ciidanma ruush ah oo laga baqaeyay ciidanka dalka azerbaijan in iyagu aargudsi ay ka sameeyaan gobolka maadaama kooxaa armaaniyiinta ay dileen in badan oo ka mid a dadka ku dhaqanaa gobolka si muslimi ahaana loo taargadgaraysanayay qaarkoodna iyagoo caruurtooda urka ku sida midiyo looga soo saarayey taa ayaa keentay in agebi ahaan baisaga huleena gobolka iyagoo ka cabsi qaba in argosi lagula dhaqaaqo dadka armeniyiinta ku dhaqan gobolka nagorno karabakh shacabka ku dhaqan dalkaasi azerbaijan ayaa isugu soo baxay wadooyinka iyagoo guulo waaweyn ka gaaray dadki iyagoo gaaladaha ee ku sugnaa gobolka waxaana ay sheegeen in arrintan ilahy kasagu uga mahad celiyaen madaxweyneha dalka turkiga rajeb dayib erdogan oo isagu diyaaradaha aan duuliyahana daroonka lo lagu magaca beyritaag ugu deeqay dalka azerbaijan isla markaasa guulaha is-dabajooga dalkaas ciidankiisa ka gaaran gobolkaasi qeyb ay ka yihiina diyaaradahaan duuliyaha lahaynwam